waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta qaranka. Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nuwaal, Sayid Maxamuud Xirsi, waxa uu sheegay in guul la taaban kar laga gaaray barnaamij dibidhis loogu sameynayay laamiga dheer ee mara bartamaha magaalada Buurtinle oo sanooyinkii ugu dambeeyey burbursanaa. Wana mahad celiyay shacabka degmada Buurtinle ee dal iyo dibad, madaxweynaha Puntland, iyo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaano JBLG oo si wada jir uga qayb qaatay dhammaystirka waddadani oo dherer ahaan gaaraysa 4 kilomitir. Laamiga ka yimid dowladda Puntland oo JBLG-ga wuxuu ahaa laami markaas dhowr 400 mitir ah. Bulshada reer Buurtinle waxay go'aansatay in ay iyaguna kilomitiraad ay ku daraan. Sidoo kale, intuu laamiga uu socday, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu asagu laftigiisu ku daray 1 kilomitir oo uga qayb qaadanayay horumarka iyo dhismaha dalka, khaasatan degmada Buurtinle. Laamiga marka saa idin sheegayba dadkaas iska kaashaday waa dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo dadka shacabka ee reer Buurtinle dal joog iyo dabad joog intaba. Duqa degmada Buurtinle ayaa dhan kale xusay in bulshada degmada Buurtinle oo u badan xoolo dhaqato iyo reer guura ay soo wajahday xaalad abaareed oo wadata biyo la'aan, una baahan in loo sameeyo gurmad degdeg ah maadaama waqtigii jiilaalku dheeraaday. Xilli adag baa lagu jiraa oo runtii abaaruhu waddanka oo dhan ay saameeyeen. Degmada Buurtinle saa idin sheegay waa degmo aad iyo aad u weyn, deegaan badanna maamusha. Waxaa la yiraahdo waa degmada ugu tuulooyinka badan baan aaminsanahay inay tahay Puntland. Taas macnaheedu waxa weeye reemihii badan xoolo dhaqata ee reer guureed baa ku xiran. Marka xaaladda abaareed runtii waa saameysay. Cudurka COVID-19 ee dunida wada saameeyay ayuu tilmaamay gudoomiyaha degmada Buurtinle in isbeddel muuqda uu ku sameeyey guud ahaanba nolosha bulshada ee dhinacyada dhaqaalaha, caafimaadka, iyo socodka, fariin gaarana u diray bulshada Soomaaliyeed, Puntland, iyo tan degmada Buurtinleba. Dadkii dhinac walba ka saameeyey, dhinac ii sheeg caafimaadka baa ka saameeyey, dhinac dhaqaalaha baa ka saameeyey, dhinac isku socodka baa ka saameeyey. Taas waa mid guud oo ka jidha degmada Buurtinle. Waxaa la yiraahdo waa degmo aad iyo aad bulshadeed u badan yahay, sidaa daraaddeed waa iska dareemaysaa meel xanuunkan tallaabooyinkii ugu horreeya la leeyahay qaadanay waxa isku imaatika iyo in socodka la yareeyo waxyaalaha noocaas ah. Meeshii ay dadku ku badan yihiinna xanuunku inuu faafo ama uu socdo waa fududahay. Saas oo ay tahay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya tallaabooyin fiican oo runtii wacyigelin ah baa laga sameeyey. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.